maamulka tigreyga ayaa waxay soo saareen war qoraal toddobaadkii horeeta kaasi oo ay ku sheegeen in afhayeenkii hore ee kooxda tblf gataa jawrida uu noqon doono madaxweynaha kumeelgaarka ee hogaamin doona dowlad cusub oo kumeel gaar ah oo xilka ahaynaysa tan iyo intaa doorasho laga qabanayo dowlad degaanka tigreyga qoraalkan ayaa sidoo kaleto lagu sheegay in madaxii howlgelinta ciidamada t d f ama t b lf ciidamadooda iyo sidoo kaleto taliyihii ciidamadaasi ay noqon doonaan ku-xigeennada afhayeenkii horeeto ee madaxweynaha loo doortay gataajarida arintaas waxa ay hadalhayn badan ka dhalisay gudaha wadanka ethoobiya iyo dowlad degaanka tigreyga iyada oo ay soo baxayeen warar sheegaya in gataajowrida doorashadiisu aysan wax badan ka bedeli doonin hanaankii dowladda federaalka iyo kooxda t b l f ay ku dagaalameen taa beddelkeeda waxa ay dhinacyadani sheegayeen in luu baahan yahay -ha, in dowladda federaalka ee waddanka ethoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisal wasaare abiy axmed in laga telageliyo hanaanka digudhiska maamulka t b l f afhayeenkii horee kooxda t b l f oo warbaahinta la hadlay isla toddobaadkan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka gaar ahaan ra-iisul wasaare abiy axmed u aqbalay doorashada ay isagaa dooratay kooxda t b l f laakiin arintaasi ma ahayn mid si xaqiiqa ah ama saxa loo hayay in dowladdu ay aqbashay iyo inay kaleeto xafiiska ra-isal wasaaraha qoraal maanta ka soo baxay sidaan horey idinku sheegnay ayaa lagu sheegay inay dowladdu ku aqoonsatay in uu afhayeenkii horeeta getaajow reda noqdo madaxweynaha hogaamin doona dowlad deegaanka ku meelgaarka ah ee loo dhisayo ama maamulka loo dhisayo dowlad degaanka tigrayga ee ku meel gaarka arintaas ayaa waxa ay noqotay mid hadalhayn gudaha waddanka ethoobiya ka dhalisay laakiin war qoraal ah wa oo ay baahisay wakaalada wararka a f b ayaa waxaay ku sheegtay in gataajow reida magacaabistii iyo dhismihii ay soo magacaabeen xubnaha fulinta ee kooxda t b l f in daaqadda laga tuuray uuna ra-iisul wasaare abiy axmed si toosa u magacaabay gataajow reda maadaama oo dowladda federaalka ay doonayso maamulkaasi in ay iyadu gacanta ku hayso dowladda ethoobiya ayaa sheegtay in ay sarkaalkana sareh ee ka tirsan kooxda t b l f u magacowday madaxa dowladda ku meel gaarah oo ka shaqayn doonta gobolka tigrey kadib heshiiskee soo afjaray laba sano oo dagaallo xooggani ay ka socdeen woqooyiga waddankaasi raiisul wasaare abiy axmed waxa uu magacaabay gataa jowriida madaxweynaha maamul ku meel gaara ah ee tigrey waxaa sidaasi bayaan lasoo dhigay barta tuwitterka ee xafiiska ra-isul wasaaraha lagu cadeeyey magacaabista ayaa timid maalin uun kadib markii baarlamaanka ethoobiya uu kooxda t b lf ka saaray liiska rasmiga ee ururada argagixisada a taasi oo ah tallaabo lagu xoojinayo heshiiskii nabadeed ee dowladda iyo mucaaradka t b lf ay ku gaareen yaakii bishii nofembar biritoria iyo sidoo kaleto nairobi t b l f oo mar ugu awood badnayd siyaasadda ethoobiya ayaa waxaa si rasmi ah argigixiso loogu aqoonsaday mey iyo kowdii lix bilood kadib مركي هدقال كاو كاقرحي وقويقا <applause> ودنك إثوبيا قتاجه والله تليه او اها قاميه تي بي الاف دبرسون قبر مكايل سيدو كالتان اها فيانك كوحدة ايا وحا هو وزير كايس جارسين الدولة دا فضرال كاان نقضي حلقي رزو الوزاري حيلا مريان دي سلين هو حكم كاهيي uyoheshiiska lagu saxiixay caasimada koonfur afrika ee beritoria ayaa waxaa qayb ka ahaa intii blf ogolaatay in ay hub ka dhigto si loo soo celiyo marinadii gobolka tigray oo dunida inteeda kaleeto ka godansanaa muddo laba sana oo dagaal xooggani halkaasi ka socday tan iyo markii heshiiska la saxiixay waxaa dib u bilowday adeegyada aasaasiga qaarkood iyo weliba gargaarka la gaarsiinayo tigray oou wajahayay cuntoyare aad u daran shidaal iyo weliba arimaha biniaadamtinimada oo cirka isku shareeray dawala'aantuna ayu dheeray weli waxaa xadidan xogta sidaa tooskaa loogu heli karo gobolka tigray waxaana macquul ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo ama loo helo wararka kala duwan ee deegaanadaasi tan iyo markii uu dagaalku halkaasi ka dhacay sidaa ay warbaahinta caalamku ogaatay ma jirto xog rasmi ah oo dhinacyada ka soo baxday waxayna ahaayeen xogaha soo baxaya kuwo dhinacyada u kala xaglinaya oo mid walba waxyaabaha isaga danihiisa quseeye uu siinayey warbaahinta kaleeta ee caalamka taasi oo keentay in ay warbaahintu xog rasmi ah ka heli weydo arrintan ayaa waxay ku soo aadday iyada oo wasiirka wasaaradda gaashaandhiga ee waddanka ethoobiya oo toddobaadkan ra-iisul wasaare abiy axmed u diray deegaanadaasi si uu ula soo tashto dadkooda ayna u keenaan war rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo in kooxda t b l f ay dowladda federaalka ka hoos shaqayn doonto waana midda keentay in kooxda t b lf magacaabisteediia ee gataajow ridda iyagu u doorteen madaxweynaha dowlad degaanka tigrayga meesha laga saaray raiisal wasaare abi axmedna uu si rasmi ah maanta u magacaabay afhayeenka kooxda t b l f inuu noqon doono madaxweyneha hogaamin doona dowladda ku meelgaarka dhammaan dhinacyada kala duwan hee ay qusayso arintan oo ay ugu horreyaan ururgoboleedka midowda afrika oo iyagu dhexdhexaadyaal arrintan ka ahaa iyo qaar ka mid a hay-adaha caalamka safaaradaha reer galbeedka oo dhaqaalo iyo talaba ku bixinayey intii ay dagaaladani socdeen in dhinacyada laysu soo dhoweeyo ayaa hadda waxaad moodaa inay si weyn u soo dhoweeyeen magacaabista maamulkan cusubh ee uu ra-iisal wasaare abii axmed magacaabay waxa ay noqon doontaa maamulkii ugu horreeyey oo si toos ah mudooyinkii ugu dembeeyey dowladda federaalkaee waddanka ethoobiya ay u magacowdo in kasta oo maamulada kala duwan eh ee dowlad deegaanada waddanka ethoobiya la sheego inay iyagu isa soo doortaan oo xildhibaano ay shacabku soo doorteen ay dooranayeen amaba hanaano kaleeto oo dadban ay ku imanayeen laakiin tani waxay noqonaysaa magacaabis toosa oo dowladda federaalkii maadaama maamulkii halkaasi ka jiray waxba kama jiraan ay dowladdu u aqoonsatay kadib markii ay dagaalada halkaasi ka socda cuslaadeen dabrason gabro makaa'il afayeenee madaxweynihii hore ee dowla degaanka tigreyga ayaa hadda noqonaya keliya gudoomiyaha xisbiga tigreygaah ee t b lf sida la sheegay taasina waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee lakala qaado madaxweynaha dawladeegaanka tigreega iyo afayeenka kooxda aan idhaahdee guddoomiyaha xisbiga t b lf oo hadda kala noqon doona gata jawrida afayeenkii horeeto oo noqonaya madaxweynaha iyo dabroson gabro makaa'iil madaxweynihii horee dowla deegaanka oo noqonaya afayeenka aan idhaahdee gudoomiyaha xisbiga t b lf mas-uuliyiin kala duwana oo horay shaqooyin kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo dhinaca t b l f ayaa hogaamin doona dowladdan cusub sidaa la sheegay waxayna u badnaan doonaan mas-uuliyiin dhinaca militeriga ah maadaama oo ku-xigeennada madaxweynahan cusubh ee uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ay noqon doonaan taliyaashii hore ee ciidamada deegaanada tigreyga xilal kala duwanna kasoo qabtayciidamada militriga wadana etoobia rlwasre abi axmed hayaan la ogeyn ina uu aqbali doono arintaa la xihiirta in ay nimankaasi mar kaleeto iyaguna u ahaadaan maadaama uu magacaabistii kooxda t b lf ba diidey oo oo arrintoodii u qaatay keliya tala soo jeedin isaguna uu gataa jawriida u magacaabay madaxweyne haddana sidaasi o o ay tahay waxaan la ogeyn waxa uu ka yeeli doono labadan mas-uul ee ku-xigeennada ay iyagu uga dhigeen tani waxay la micno tahay in uu gataajow noqon doono mas-uul uu si toosa u magacaabay ra-iisal wasaare abi axmed taasi oo dhowaan fagaarayaasha haddii ay dagaalo dib u soo noqdaan culays iyo caqabad ku noqon doona kooxda t b lf sidoo kaleeto dowladdii ama waftigii uu diray ra-iisul wasaaruhu ee dowladda federaalka ka socday ayaa waxay iyaguna noqonayaan mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee shaqada culus ee la xihiirta in kooxda t b lf lagu qanciyo in arintii ay sameeyeen waxba kama jiraan laga soo qaado inay iyaguna aqbalaan ayna ka soo shaqeeyeen arrin dowladda federaalka ee waddanka ethoobiya ay aqbali doonto sidoo kaleto waxay noqon doontaa in madaxda la shaqayn doonta gatajow riida ay saamayn ku yeelan doonto dowlada federaalka magacaabisteeda taasi oo sidaan horay halkan ugu baahinay ay dowladu doonaysa in xubno tb lf kasoo jeeda ama tigreyga oo xisbiga ebn barwaaqo ama pp ee hada jira qeybka ahaa oo xukuumada ra-al wasar abi axmed ku jira amaba xisbiyo kaleeta oo mucaarada o la shaqeynaya abi axmed inay hadda xilal toosa ka heli doonaan waxaana laga yaabaa in ku-xigeenadu ay dhinacyo kaleeto hada ka yimaadaan meeshana laga saaro ku-xigeennadii ay kooxda t b l f soo magacowdeen oo isla gudaha t b l f maamulka dhani uu ka imanayay golaha wasiirada ee la dhisi doono ayaan la ogeyn halkaay sida tooska iyaguna uga iman doona